السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعلى ولك سندا وضي المن والبؤجوك تامب وضع بضع أدوار الكيلة كم أغلي دونتان لو حاكم إذا إسرا ساسين سعوتي مدسة عضوها يا دحمر تيعيد مدى بغليسك عنفرتا يعيد مدى ملتريقة دالك إيتوبيا ملتريقة كسوغا المقالة ملة قبلك عنفرتا ayaa weerar xoogan ku qaaday balayri ciidamada booliska ee ka hawlgala magaalada Milla ee deegaanka Anfarta. Wararka ayaa sheegaya in 3 askari oo ka tirsan ciidamada militariga lagu dilay israsaasaynta dhaxmaratay ciidamada booliska Anfarta iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale 3 askari oo ka tirsan ciidamada booliska Anfarta ayaa ku dhaawacmay malayri weerarka dhaxmaray militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Anfarta. 3 askari oo dhaawacantay ayaa taliyihii hore ee taliyaha ciidanka booliska Anfarta ee ka hawlgala magaalada Milla ayaa ka tirsan balayri ciidamada dhaawaca xoogani uu soo gaaray ee gaarsiiyay militariga dalka Itoobiya. Sida ay sheegayaan wararka laga helay deegaanka Anfarta, iska horimaadkan ayaa ka bilowday balayri kadib markay ciidamada militarigu isku dayeen in ay hubka ka dhigaan maleeshiyaadka Anfarta iyo booliska ku sugan magaalada Milla ee deegaanka Anfarta. Bilayska Anfarta iyo maleeshiyaadkooda ayaa ka gabooday weerarka inta la xaqiijiyey. Waxaa ilaa hadda la dilay 3 askari ee militariga iyo dhaawacyada booliska Anfarta ee ku sugan deegaankaasi. Sidoo kale ciidamada Tigrayga ee ka dagaalamaya gobolka Anfarta ayaa la sheegay in ay qabsadeen deegaanka milixda Afdheerta ee ku yaala deegaanka Zoola. Tigrayga ayaa la sheegay inay halkaasi ku burburiyeen saalad ciidan oo ilahayeen ciidamada Anfarta ee dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ay aadka u hubaysay si ay isaga celiyaan Tigrayga. Dowladda Dr. Abiy Axmed ayaa dhowaan qalab hub oo aada u ballaaran waxay geysay deegaanka Anfarta, maadaama ay Anfartu xad dheer la leedahay deegaanka Tigrayga. Weerarada Tigrayga ee kala joogsiga lahayna ay u baahanyihin difaac aada u adag, maadaama uguna ku sugan hubka Anfarta ama ciidamada gaarka ee booliska ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya ayna u barbardhigi karin ciidanka Tigrayga. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhulkaasi waxaa la yiri hub aada u ballaaran geysay dhowaan, iyadoo hubka intiisa badan gacanta u galay baalayri xoogga Tigrayga ee dagaalka qaraarka wada deegaanadaasi. Tigrayga ayaa wacad ku maray gebi ahaanba inay go'doomin doonaan gobolka Anfarta, iyagoo Anfarta u jeediyay inay ka tanaasulaan dagaalkan aan loo dirsanin ay ku difaacayaan xukuumadda Dr. Abiy Axmed. hase yeeshee, hadda Anfarta iyo dowladda federaalka ayaa isku fiicnayn, iyadoo dagaalka ka soconaya Zoola 2 iyo dhulka laga dhaqay Afdheerta milixda, dhulkaas oo dhan la sheegay inuu dagaalku ku saameeyay Anfarta oo kaliya, militariga dalka Itoobiya uu dhulkaasi iskaga huleelay. Dagaalka Itoobiya ayaa maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraya, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay dagaalka hadda ka socda deegaanka Anfarta ayna dhag jalaq u siinay kuna sheegtay maleeshiyaadka Tigrayga dagaalamaya in ay yihiin niman deegaanka Anfarta ka wada tirsan. hase yeeshee, maleeshiyaadkan xoogga badan ee dagaalamaya ayaa la sheegayaa inay dhul dad ay hubaysay TPLF ayna ugu magac dartay ciidanka difaaca shacabka Tigrayga. Sidoo kale dhanka haya Soomaaliya, haddana xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku guuleystay kursigiisii, asagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noqonaya hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo in badan isku dayay inuu xilkaasi helo ayuu Ilaahay u qadaray inuu kursigaasi ku fadhiisto maanta
maantana guusheedii halkaasi ay noqoto. Cabdiraxmaan cabdishakuur sida la wada ogsoon yahay waa in mucaaradka waaweyn ee dowladda Soomaaliya hadda jirta aadka ugu kacsanaan jiray in badan caqabado badan ay soo dhexmareen, ayadoo asna uu sheegto in badan inay noo geysay dhibaato aad u badan oo xukuumaddu ka dambeysay. Dowladda Soomaaliyana in badan mucaaradyo waaweyn oy wajahday oo la sheegay inay ka shaqayn weyday uu asagu hormuudu ahaa. hase yeeshee cabdiraxmaan cabdishakuur oo hadda noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee bedeli doona baarlamaanka hadda ama xukuumadda soo socota kamid noqoshaheeda ahaan doona, ayaan la garanayay xaaladda ay iswajihi doonaan asaga iyo Farmaajo hadday lacallaba dhacdo inuu Farmaajo kursiga dib ugu soo noqdo. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asna ka mid ahaa tartamayaasha madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda ayaa la yimaayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku ficilay siyaasadooda, ayaa laga yaabaa inay mar kale isfoodays dari doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku guuleystay baarlamaanka haddana u taagan oo ah musharax madaxweyne ayaa hadduu Cabdiraxmaan Farmaajana uu asna ku guuleysto kursiga madaxweynenimada uu aada ugu dadaalayo inuu mar kale soo noqdo Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya uu mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uu mar kale sii hogaamiyo, ayaa sagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida ay ku wada shaqayn doonaan ay dood aada u ballaaran ka taagan tahay. hase yeeshee baarlamaankan cusub ee Soomaaliya ayaa iyagu waxay yihiin baarlamaan aada takhasus iyo madax aada usoo shaqaysay ahaa oo dalka Soomaaliya madax badan oo kasoo shaqaysay ay ka mid yihiin. sidoo kale Jubbaland ayaa waxaa la sheegayaa inay howlgallo ka fudisay jubbada dhexe, ayadoo halkaasi la sheegay in lagu khaarijiyay argagixiso aad u tira badan. ciidanka gaarka ee Jubbaland ayaa la sheegayaa deegaanada inay howlgallo culus ka fudiyeen ka tirsan jubbada hoose, ayadoo halkaasi la sheegay in lagu burburiyo hub ay lahayd argagixisada. ciidanka Jubbaland ee sida gaarka u tababaran ayaa la sheegayaa inay howlgallo qarsoodi ah dhulkaasi ka fuliyeen, ayagoo la sheegay halkaasi inay gebi ahaanba cagta ku mareen maleeshiyaad halkaasi ku dhuumaalaysanayay. ciidanka Jubbaland oo looga bartay inay ammaanka magaalada Kismaayo aada u sugaan ayaa sheegay haddana inay ammaanka sugidda ama soo celinta ammaanka Jubbaland ay gaarsiin doono waa sida qoraalka lagu dhigay dhulka ka maqan Jubbaland. ayagoo la sheegay in argagixisada dhulkaasi jab aada u ballaaran loogu geystay. tan iyo kulanti dambe oo wacan. salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.